asxaabtayda waa idin salaamay waa saidiya cooking ku soo dhawaada shanaalkayga maanta waxaan idin tusayaa fiidiyo cusub insha allah assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu asxaabtayda waa idin salaamay faransiiska wuxuu yidhi laba isbuuc guryaha la fadhiyo iskoort waa lasoo fasaxay wixii dhan waa lasoo fasaxay mujadiin supermarketkan ku dhahay wax ma lagu reebin waa la dashdashtay eber waa supermarket mujadiin eber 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 xaqad ma lagu reebin ku dhahay ya ugu dambeeya u duleel weyne waxaa rabtid xataa ma ka helaysidaa ku dhahay ummaddi waxaa moodaa in la dhahay aan dhahay wax yaala reebin in la dhahaa moodaa arag soomada saadi kunjedin waan arkay asxaabey nala arkay bal waxaan meesha sid isku dow marmarow arka ba asxaabta safka lagu jiro arka safka lagu jiro mujedin dadka dhan waa soo adeegteen carabiyaada la soo buuxiyey ilaa xagga mujadin arkaysiin dadka dhan waa isku soo baxeen xaragga sa u adeeganayaan cagaare la wato safa lagu jiro arag meeshaasi loo dhameeyo meesha arkasi loo dhameeyo xabad ma lagu reebinaan ku dhahay dukaan mujadin waxaan dhahay ilaahay dagaal mana u keenaan laakiin waan hadduu dagaal dhaco maxay samee lahaayeenba ana meeshaasi loo faajiyo ee wax ma lagu reebi saadi waa saadi arka asxaabta bal arka waxaan dadku waxaa moodaa in lasoo daayaa ku dhahay ilaa maanta dhaan aabta ujeedina malayna waxaan dadkan safka waxay ugu jiraan waxaa waaye meeshii lacagta lagu dhiibaa bal meeshaan arka baastadii hal xaba baastaa ka la'naaca wada xaba baastaa qaadanaa la'naa ka warame ya hali eberaa la isdiro waa ujeedina ninkii soo daaho asay u taalaa ma ujeedina arka asxaabta ujeedina waxaa gaari isdaba yaala arka barta dadka say u buuxaan arka dadku waxaa u malaysaa ku dhahay in la dhahay wixii cuntadii waa dhammaanaysaa in la dhahay muddaa labada isbuuc oo guriga la fariisanaayo waxaa la rabaa wax alaal waxa subarmaati ku yaalay xabad ma la reebinaan ku dhahay marka allaa noo naxariisto ilaahay cudur ma noo keeno bal arka meeshaan si la isku dhex marooy labada isbuuc guriga la fadhinaayo raashinka rabaa in la daldasho baastada tiin yarishta taasaa soo hartay baastada tan yaa cunaa ii sheega bal arka asxaabey baasto soo ha baasto kale male tanaa baasto ahaan usoo harta arka tama qaadanaynaa iyo tan arag daal dhamiyaa ku dheh meesha faadi waa mujadin arag si loo dhamaysta dukaan arka usiina umaleyna asxaab raa kor waxyaala male dhinacaanaa ka daran dadka lan jeedin horta say isku dhex yaacayaan dadka arka say isku dhex yaacayaan meel kale mara malaa kartoomadii cuntada laga dhameeyey arag dukaanka dhan faadi waay wax yaala male dukaanka dhan waxaanu kartoon haddaa la dhigi rabaa haddaa la dhigi rabaa arag cabadaas baa soo meeshtaa bis haddii ay dhigi rabaan asxaabteyda wili duboog waa wadaa dadki waa ujeediin caalamka dhan isu soo yaacaa ku dhahay wax alaala waxa gaari supermarket yaala qof walba waa kana deeganayaa hala dhameeya la dhahay hala dhameeya supermarket baadi ha laga dhigo hadday dhigaayaan hadday raashinka haddaa la keena haddaa la soo dhigaa waa kana
Alaab waxaa dhan la dalbanayaa.
أبورسنا حقاً بروتكي عرفت نوع قصته نعرف قدر من هون رولا والله قادم ويحنا عطونا نحن نعرف ويملعين نعرف سي كرتوه مدلو فاجي أنا عاصمة صحية تجران جدو صحية تجران جدو تاهي أصحاب السسر Là-bas, on sort là-bas. Oh, oui. On en sort là-bas. C'est tout? Non, non, on est là-bas. Ah, ok. هذا في روسنا يعني على فكرة على كل جل جلنا يعني جدي يا روان يا ريال توال أديك توال لقي أرض كان كلنا عايزين إبر لو قال لي لا حقا جدي يا والين هنا لا هي شرط ولا من حجابه كان صعب كان كان هذا الصعب معه بكيوت لم أنا عرفت كل بوجا يا كل دفع يا حلو قالوا أدي جنا ها فانتي أكنا نصنا هذي أكو قاعدين أنا ناس عندي هذا طالبوا على روسنا أنا أعرف أن هذا هو المكان الذي يحصل على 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 المكان الذي يحصل